wasaaradda amniga Puntland ayaa ka hadashay gudahaanba amniga deegaanada Puntland iyadoona ku baaqday in la qaato kaarka aqoonsiga Puntland. Haddaba warbixintaas ayaa waxay noo faahfaahinayaa Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garoowe. Wasaaradda amniga ee DDR ta Puntland ayaa maanta soo saartay qodobo cadcad oo qeexaya qorshayaal cusub oo amniga guud ee gobolada Puntland lagu sugayo. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay bilaabi doonto bixinta kaararka aqoonsiga kaasoo Xuseen looga dan leeyahay in lagu sugo amaanka loogana baahan yahay qof kasta oo Puntland u dhashay iyo kii aan u dhalanba inuu qaato. Waxa weeye dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa dokumenti inay qaataan ay dalkooda ku joogaan dalku joogid wax la yidhaahdo. Dadka soo gelaya oo boordarada ka soo gelaya ama qaxootiga ama Puntland imaanayana waa inay noqdaan dad marka ugu horeysa sharci markay yimaadaan qaadanaya, markay imaanayaana ku yimaada cid wakiilka ah ama damiinka inay ku yimaadaan. Qofkii aan dukumiinti ku joogayn ama dukumiinti qaadanayn Puntland waa la qabanayaa waana la xirayaa. Sharciga horta waa in qof walba xaloosha gashado hadduu u dhashay iyo hadduu ku dhashay iyo hadduu yimi oo Soomaaliya, sababta anagu Soomaali meelna ka aadmayno. See loo bixinaya dadku ma aha inay degmada ju qoranaya iyo aan kii qofka la baarin. Qofka marka dukumeenti la siinayo waa inuu soo maro horta marka ugu horeysa hay-adaha amniga, hadda laga bilaabo guri aan xaafadda uu ka tirsan yahay laga kireyn oo boroso ismarin, sababtoo waxaan rabnaa xaafad walba xarunteeda in laga sameeyo xafiiska kireynta guryaha. Ilaan xaafadu iyada aan rabnaa inaan maamulkeeda hoos u daadajino oo guryaha lambar loo sameeyo oo lambarka loo sameynayo cid walba haddana cid ku shaqale loo sameeyo. Waa arrin boroso isku jidha oo aan rabnaa inaan si fiican arrintaa u qabano wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. ugu dambeyntii wasiirku wuxuu hambalyaa u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta ku beegnayd maalintii la aasaasay oo ay kasoo wareegtay 56 sano, inkastoo maanta aan Garoowe lagu qaban munaasabad arrintaasi ku saabsan. waxa weeye ciidamadii ee Puntland iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta feystay u tahay. Waana in la xuso anagu maanaan ilaawin maalmaha feystada ciidamada Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka Puntland oo soo jeestayaasha oo maanta fistadoodii ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaana leeyahay dhammaan ciidamada iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo cid kasta oo la shaqaynaysay. Waxa weeye maalin wanaagsan waa maalintiinni. aad iyo aad baa u mahadsantihiin dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC Garoowe.